munaasabadan lagu soo dhaweeyay guusha xildhibaan Ambassador Cabdisalaam Xaaji Aadan Liibaan Labanaad ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, waxaana ka qayb galay sanataro, xildhibaano, maamulka gobolka, kan degmada, iyo bulshada qaybahooda kala duwan. Duqa degmada Gaalkacyo iyo gudoomiyaha gobolka Mudug ayaana ugu horreyn ka hadlay munaasabadda. Ambassador soo dhaweeyay, waan ku faraxsanahay in caawa xafladda halka ka soo qayb galno, tartankaaga inaan joogno, inaan nasiib u yeelano maanta mas-uuliyadda aan joogna. In doorasho halkan 11 kursi Gaalkacyo ay ku martigeliso si nabadana berito insha Allah rajeynaya in doorashada nagu soo gabagabeeyo wixii nagu dambeeya ay noqoto xafladda aan ku maamuusi lahayn marti sharafka. Waxaan rabaa inaan dardaaran yar, maadaama aan shacabka gobolka Mudug wakiil ka ahay, inaan dardaaran siiyo xildhibaanadii soo baxay ee deegaanka ka soo baxay. Marka koowaad Soomaaliya sugaysa, marka labaadna waxaa sugayaa gobolka uu ka soo baxay. Gaalkacyo xilliyo badan bay dhibaato soo martay, juhdi badan soo martay, maanta waxay yeesanaysaa horumar. Hoolkan qurux badan aa u jeedeen 2016 lagama dhisi karin, maantana wuu dhismaya, waa dhisanya. Xildhibaano salataro odayaasha dhaqanka ayaa bogaadiyey xildhibaankan guuleystay. Xildhibaankayaga la doortay oo ka mid noqon doona baarlamaanka 11-aad ee Soomaaliya, waxaan maxaa la yidhaahdaa isugu nimid inaan u hambalyeyno. Waxaan rabnaa inaan dhahno Ilaahay kula garab galo xilka aad u aad qabatay. Waa oday sharciyaqaan ah, maamulyaqaan ah, waxaan san rabaa Cabdisalaam Xaaji Axmed. Ugu dambeyntiina Ambassador Labanaad ayaa u mahad celiyay intii doortay iyo dadkii loo ka soo qayb galay munaasabadda lagu hambalyeynayay. Horta mahad gaara waxaa iska leh madaxweynaha Galmudug, waxaa leh guddoomiyaha doorashada, sida nidaam kale oo maanta reer Gaalkacyo door u ciyaareen oo la caddeeyey. Wariyaasha sheegeen meelay ka dhacday inaysan jirin oo kale. Wanaagga iyo nabadgelyada iyo sinaanta iyo xalaalnimada iyo say wax u qabteen mahad gaar aan u celinaynaa. Reer Gaalkacyo hadda xoog bay ku keensadeen, laba lehe waa ka digeen. Annagu markaan soo degnay waa ka wada dignay. Annaga wixii naga dhexeeya waa qaybsanaynaa, waa ku tartamaynaa, waa isugu raalli baa nahay baan nidhi, meel walbana waa laga yidhi. Ambassador Labanaad ayaa isagu ah 105 sano jir muddo badan u soo shaqeeyay qaranka. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.